taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in uu dardar xoogan uu ku socdo dibuudiska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay xarig jarka dhismayaal cusub oo lagu kordhinayay wasaaradda gaanshaadiga xukuumadda Soomaaliya. xarig jarkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda difaaca iyo ku-xigeenkiisa iyo safiirka midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, waxaana jeneraal Odowa Yuusuf Raage uu sheegay in uu dhiirigelinayo mashaariicyada midowga Yurub ay ka soo celinayso yaadaha difaaca. inaan EU mashaariicdan qaybaha kala duwan leh ee ay u fuliyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan idhaahdo awalan marka ugu horreysa waa mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. waa runtii arrin qayb ka qaadanaysa dibudhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta howlaha horyaalla wasaaradda gaashaandhigga. waa runtii wax noo ah bilow fiican rajaynaynana inay gaarto meelo runtii halkan ka muhiimsan. waxaan maanta joognaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. meelaha hadda maanta mashaariicdan ka fushanaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inay muxuu ahay ii sheegee sida haddaba ay uga bilowdeen talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo ka mid a guud ahaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaari doonaan haddii ilaahay ogolaado. taasina ay noqon doonto mid dardar gelisa shaqooyinka iyo howlaha muhiimka ah ee u yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Ambassador Nicolas Berlanga ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay mashruucan ay maalgelinayso midowga Yurub, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. wasiirka gaanshaadhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka mahad celiyey fulinta mashaariicyadan lagu dhisayo wasaaradda difaaca. maadaama maanta aan la wareegayno xarumo ay dhiseen midowga Yurub ayna nala joogaan, waxaana aad iyo aad u rabaa inaan kala wareegnay oo safiirkana nala joogo, waan ugu mahad celinaynaa xarumaha ay noo dhiseen. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha UTV Gisiti, magaalada Jowhar.